guddoomiyaha awalgalbeed yuusuf cilmi ayaanle oo ku sugan magaalada gebiley isla markaana howlwadeennada star t v ku booqdeen hoyga uu ka degan yahay magaalada gebiley ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal sida uu arko nuxurka ka soo baxay kulankii madaxweynaha ee wadahadallada ergadii guddida nabadaynta ee gobolka sanaag oo maalintii shalay ahayd laga gaadhay isla markaana lagu soo afjaray arrintii jabhadda korneyl caare ee ka taagnayd buuraleyda waqooyiga gobolka sanaag arrintii shalayna madaxtooyada iyo meeshii arrinka yari ka taagnaa sida loo go'aamiyey sida mudakarka ee loo wada hadlay dadnimada meeshaa ka muuqatay go'aankana waxaan u bixiyay haad qadiye haad qadiye ayuu ahaa go'aanka shalay ka dhacay hargeysa waxaan leeyahay madaxweyne go'aankaa shalay aad gaadhay waan kugu hambalyeynaynaa waan kugu garab taagannahay kii daahir riyaalana fatxigu ahaa ee wakayno furay albaabada wanaagsan in laga hadlo saddexda wasiirkay keeneenna go'aan dowladnimo qaali u ah maraya siciid isaguna wuxuu ka hadlay wareysigiisii ugu dambeeyey si qiimiye qaayl u hadlay cali khaliif galeed guddoomiyaha khaatumo markuu baxayay warkii uu ka yidhi airboardka kaasina waan taageerayaa faratoon dowladnimadu dadka tusay oo xusbiyadii iyo wixii taraariyay yuusuf cilmi ayaale guddoomiyaha awal galbeed waxa kale oo shacabka reer somalilan u soo jeediyey dadkana waxaan farayaa war waxna xukuumaddaa leh waxna baarlamankaa leh waxna golayaasha deegaankaa leh shaqadu way qaybsan tahay ninna shaqo aanu lahayn yuu gelin odayaasha noocayganihi yay gelin hogaaminta shaqo kuma lahee iyagu waxa weeyaan heshiisiinta iyo nabadaynta iyo arrimahoogu waa meel ba yaallaan waxaan leeyahay kabaxa hebel meeshaa laga saariyo hebel meeshaa lagu daayo waxaasi wax u taalla odayaasha maaha guddoomiyaha awal galbeed isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq dheer u diray xisbiga mucaaridka ah ee ucid waxaanu yidhi xisbiga ucidna waxaan leeyahay ramaaxyuuna kontaroollo badan ku jiirsiini kontaroollo badan buu jiidhaya ramaaxe faysal waa wadani laakiin wadaniyaddu inay waxaanad lahayn ku gelisa maaha marka uu gelayo arrinta jabuuti iyo waxan dee ma laha waxaa xukuumaddaa leh halkay siyaasadda ka raadinaysa iyadaa loo igmaday halkay heshiiska ka gaadhaysa iyadaa loo igmaday halkay albaabka ku xidhaysa iyadaa loo igmaday idinka waxa laydiin igmaday inaad wixii wanaagsana ku taageertaan wax dhaliila hadduu keenayna aad tidhaahdaan ka daa halkaa madaxweyne ka daa ka daa ka daa inaad tidhahaan baa laydiin igmaday isaga xusbiga wadani waddankan danba kama laha aniga ima muuqataba inuu doonayo inuu waddanka hogaamiyo waddani waxaan leenahay war hogaaminta ku soo noqo oo aidin may waa in lagaa helaa dadka qiimaha leh markay dhintaan waa in tacsidooda lagaa helaa waxa weeyaan maalin keliya dibad umaad seexan maalin keliya dun irbad umaad geli guddoomiya waxaan ku leenahay madaxweyne soo socda iska dhigo waddankaaga qiimahaala qiiyo qiima gasho waddankaaga howl gasho maxamed kaarin markuu ku leeyahay buurta halka laga galaan idiin sheegaynaa waa runtii waayo waxaad u haystaan jabhadnimadu inay raaxo ahayd in meel yaroo lagu daanshadaanshado dalxiis ahayd war waa meel la gaajoonayo la dhimanayo la darxumoomayo la baaba'ayaba ahayd laakiin ninka maanta jabhadi waxa joogaan le waanoo samaysmaan waa nimaan jabhadi waxay tahay garanay war ninka madaxweyne doonaya jabhadaayisii joogta yidhi halkuu soo mari halkuu u soo marayaa markaa madaxweynenimada uu doonayo waxa weeyaan in runta la ysku sheego inaad dadka kasbataan baan jecelahay inaad xusbi qaran noqotaan wadani oo waan jecelahay inaad ucuday wadaniyadaada aad dee wixii xad aad u leedahay ku taagnaato waan jecelahay laakiin haddaad xadka ka baxdo iyaduna dhibaato kaley keenaysa waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star t v gobolka cagaaran ee gebi